بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تشوفنا أحسن دا وضيال وأيام لجدي أفرح إن لسه عدسينا يا وركي وجودا بيارما الصومالية يا عالمك فضو بدأ أدوان كاتي في كدا ودون تانا وح كمدا جدون كبرلمان كأوشيء إن كل سوني دي لجلا نقضي حكومة رئيس الوزراء حسن علي غيره أرين أن حكومة قوسينين ألوجو إيدي محاسود الدجي دعدا قصاب سن موشين كرئيس الوزراء غيره ياس جدال كريحية قافية عود وكلمة حقه أو بعد اللجو رادينيو معارض كأوشيء إنه برلمان muddo koror si doonayo midowga afrika oo warka soo saaray go'aanada shirki dhusamare israa'il oo sameeyay qirasho lama filaan ah oo ku saabsan hubka nukleerka ee iran iyo ahmed madobe oo magacaabay laba xubnood oo aad ugu dhow qodobadaas iyo qodob kale ayaa wadanka tv ku daawad doontaan taariikhdu waa 25ka luulyo 2020 imikana u diyaar garoba qodobada warka soo fidsan hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka tv oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan laygtan hanaga hilmaamina aan ku bilaawna marka hore gudoonka baarlamaanka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa sheegay in uu baarlamaanka kalsoonidii uu kala noqday xukuumadda raisul wasaaraha xasan cali qere waxa uu hadlayay kadib kulan ay fooda haraysay oo maanta u qabsomay xildhibaanada kaasoo sida uu qoray mahad salaad ay 107 xildhibaan kalsoonidii ay kala noqday raisul wasaaraha xasan cali qere gudoonka baarlamaanka mudane mursal ayaa xukuumadda ku eedeeyay sida uu yiri in ay ku fashilantay arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa 2021 walow ay taasi kamid ahayn shaqooyinka toos u hoostagaya xukuumadda waxaa la fahamsan yahay in talaabadani ay ku dhisan tahay qorshe ay isla dajiyeen xildhibaanada baarlamaanka iyo waliba guddoomiyahooda kuwaasoo xildhibaanada ku qanciyay muddo kororsi horay muran badan u dhaliyay lagana digay in uu dalka u horseeda qaaqulo iyo waliba xasrad siyaasadeed ra'iisul wasaare qeyre ayaa dhowr mar oo hore sheegay inuu ka soo horjeeda wax muddo kororsi ah iyadoo ay dhaceen kulamo badan oo uu ku diiday in uu aqbalo in muddo kororsi la sameeyo dhinaca kaleetana 4-20 gudahood si weyn ayuu u soo shaac baxay warka ku saabsan in mooshin laga keenayo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya xasan cali qeyre oo noqday qofkii uu horeeyay ee jagadaasi haya muddo 3 sanadood ka badan waxaana ilaa hadda la isweydiinayaa arrimaha soo dedejiyay mooshinkan ee wadanka TV wuxuu ogaaday in ay ka dhalatay arrintani kulamo siyaasadeed ka dhacay magaalada dhuusamareeb kuwaasoo dhex maray dhinacyada siyaasadda gudaha ee Soomaaliya oo ay dhinac kastaba raadinayaan ee danahooda ayaga u gaarka ah mudaniyaasha baarlamaanka Soomaaliya oo aan 3 sano iyo bar wax la xisaabtan ah aan ugu yeerin ra'iisul wasaaraha federaalka ayaa mar kaliya xal laga warheelay mooshinkan saxiixiisa waxaana horboodaya xubno ka tirsan golaha wasiirada masar qeyre waxyaabaha lagu eedeenayo waxaa ka mid ah gaabiska xukuumaddiisa ee arrimaha doorashooyinka 2 sano ka hor ayay soo bandhigeen madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka in loo baahan yahay ka shaqaynta qabashada doorasho qof iyo cod ah laakiin taasi ayay sheegeen in ay ka gaabisay xukuumadda fadhiga gaarka ee ay maanta yeelanayaan mudaniyaasha baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ayaa looga doonayaa arrimaha doorashooyinka waxaana xukuumadda la rumaysan yahay in la saaro eedda dhammaan waxyaabaha u qabsoomi waayay doorashooyinkaasi qaar ka mid a dadka siixay mooshinkan ayaa la sheegay in isla maantaba ay codka u qaadeen xiriirka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa xumaa maalmihii u dambeeyey gaar ahaana si weyn ayay u kala boodeen markii uu bilowday kulankii magaalada dhuusamareeb dad badan ayaana saadaaliyey arrimaha hadda socda waxa ayna ka dhalatay markii ra'iisul wasaaruhu uu ka dhex shaqeeyey maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynaha dowladda kasoo koow arrimahan loolanka doorashada soo wajahay ayaa ka mid ah arrimaha waaweyn ee ay dhinacyadu ay isku seegeen waxaana kaloo ku dhex jirta qadiyadda ku saabsan in wasiirka koowaad waxba ka qaban waayey tabashadii beeshiisa ee ku wajahan dowladda federaalka soomaaliya haddii mooshinkani la qabto waxa ay ka dhigan tahay in uu jabi doono taariikhdii uu dhigi lahaa ra'iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyre waxaana qodobada ugu halista badani ka mid ah haddii uu sidaasi ku baxo waxyaabaha ka dhalan doona dhinaca kaleetana mucaaradka ayaa ku doodaya in baarlamaanka dhexe uu doonayo in ay samaystaan muddo kororsi sharci darro ah iyagoo ka tilaabanaya heshiiskii dhuusamareeb fariin ay mucaaradku ay soo dhigeen baraha bulshada ayay ku sheegeen in ay qorshahan ee isla maleegeen xubno badan oo baarlamaanka ku jira si ay muddo kororsi u helaan guddoonka golaha shacabka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad oo ay muddo xileedkooda 3 bil ka harsan tahay ayaa doonaya in muddo kororsi la samaysto waxa ayna ogolaansho ay ka haystaan la leeyahay qaar ka mid a madaxda dalka ugu sarraysa ujeedka ugu weyne
gudoonka golaha shacabka waa in la burburiyo natiijadii ka soo baxday shirka dhowsamareeb oo ay Soomaalida iyo beesha caalamkuba ay taageereen, gaar ahaan dawladda Mareykanka iyo Midowga Afrika. Waxay kaloo doonayaan in ay carqaladeeyaan shirka lagu ballansan yahay 15 Agoost oo isla magaalada dhowsamareeb ka dhici doona. Tani waa bilowgii dhammaadka golaha shacabka, intii rajada ka lahaydna maanta ayay ka quusan doonaan oo ay si buuxda u taageeri doonaan shirka dhowsamareeb. Waxaan halkaasi ku soo afjarmayaa doorasho qof iyo cod ah oo ay shacabka Soomaalidu ogaayeen in ay ahayd oraah xaq ah laakiin maran habaabin loola jeeday. Intaasi waa hadallada ka soo yeeray qaar ka mid ah mucaaradka. Dhanka kaletana, guddoomiyaha ururka Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa war saxaafadeed ka soo saaray shirkii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada dhowsamareeb ee madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Qoraalka waxaa lagu sheegay in Midowga Afrika uu soo dhaweynayo go'aannadii ka soo baxay shirkaasi oo looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Guddiga Midowga Afrika wuxuu qoraya oo soo dhaweynaya kulankii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba hogaamiyasha xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ka ah ee magaalada dhowsamareeb, waxaana lagu dhiirigelinayaa isbeddelada hogaamiyasha in la sameeyo guddi farsamo oo ka hadlaya qaab dhismeedka doorashada 2020 ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Midowga Afrika. Sidoo kale wuxuu Muuse Faki Maxamed intaasi uu ku daray in uu rajaynayo in gabagabada lasoo bandhigi doono natiijo waxtar leh oo lagu wada shaqayn karo. Intaasi waxaa sii dheer, guddiga Midowga Afrika wuxuu rajaynayaa gabagabada guul ee geedi socodkan oo ah in uu soo bandhigo xalka lagu shaqayn karo oo ah mid ballaaran sida ugu badan ee suuragalka ee tirada codbixiyaasha, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Beesha caalamka ayaa hore u soo dhaweysay shirka dhowsamareeb, kaasoo u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, isla markaana lagu xalliyey khilaaf in muddaha u dhexeeyey maamul goboleedyada qaar iyo dowladda dhexe. Dhinaca kaletana, madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, Shaabi Shaafid, ayaa si rasmi ah u qiray in Israa'iil aysan ka hortegi karin inay Iiraan ay ku soo biirto naadiga dalalka haysta hubka nukleerka. Israa'iil ayaa dadaal xooggan oo diblomaasiyad iyo weliba mid sirdoonba ugu jirta in ay ka hortagto Iiraan oo ah cadowgeeda koowaad ay gacanta in ay ku dhigto nukleerka. Si kastaba, Shaabi Shaafid ayaa waxa uu sheegay in waxa Israa'iil ay sameyn karto ay tahay in ay ka hortagto in Iiraan ay adeegsato bamka nukleerka markii ay hesho. Wareysi dheer oo uu siiyey wargeyska Times of Israel ayaa Shaafid waxa uu ku yiri, kama mid ihii dadka dhahaya Iiraan iminka way haysataa nukleer, waxa ayna ku halis gelinaysaa jiritaanka Israa'iil, balse haddii uu dalkani u helo bam, wuxuu u isticmaali karaa in uu sameeyo jahawareer badan iyo weliba in uu sare ugu qaado danihiisa. Shaki igagama jira in Iiraan ay ka shaqaynaysa maanta in ay hormarisa awooddeeda nukleerka, waxa ayna u sameynaysaa si qarsoodi ah si ay uga fogaato in ay kiciyaan Mareykanka iyo dunida inteeda kale, ayuu yiri. Meel wanaagsan ayay marinayaan, mana ku dhawaaqi doonaan inta ay ka samaysanayaan tijaabo lagu guuleysana ay ka keenayaan. Marka ay sidaasi dhacdana, ma jirto cid weerari karta, ma jirto cid wax ka qaaday Kuuriyada Waqooyi markii ay sidaasi ay ku dhawaaqday. Waxa uu sheegay in waxa kaliya ee Israa'iil hadda u furan ay tahay in ay u diyaargarowdo maalinka ay Iiraan ay ku dhawaaqi doonto hubka nukleerka ah, ayna diyaarsato qorshe ay kaga hortagaysa in ay adeegsato. Waa in ay ogaadaan in aysan u qalmin in ay Israa'iil ay ku soo weeraan nukleer, ayuu yiri. Ugu dambeenna, madaxweynaha Jubbaland ayaa magacaabay xubnaha u matalaya guddiga farsamo ee ka shaqeynaya arrimaha doorashada ee soo koobaya aragtidiisa. Axmed Madoobe ayaa magacaabay xubnaha kale ah Xirsi Jaamac Gaani waa wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland. Waxa uu aad uga mid yahay ragga ugu dhow Axmed Madoobe oo ku kalsoon yahay sidaasi oo kale. Waa qoraa wax badan ka qoray arrimaha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre waa guddoomiyihii guddiga qabtay doorashadii muranka badan dhalisay ee Jubbaland. Waa mid ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha, sidaasi oo kalena wuxuu hore uga qayb noqday gorgortan siyaasadeed oo ku wajahna arrimaha federaalka. Labada xubnood ee Jubbaland ayaa labaduba ah xubno uu ku kalsoon yahay Axmed Madoobe, horena uga soo horjeeday aragtidii la soo jeediyey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Wadanka TV. Intii aynu ka gaaraynaa warkayaga xiga, waxaa in kaga tagaynaa guul iyo gobonimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade subscribe saar Wadanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halka. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade subscribe saar Wadanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino. Haddii saaxiibadeena nagu tixana ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan. Like tan ha naga hilmaamina.